Hey, kakak urdada. Ila soco. Baralla badan gabdhood. Xamdi, Ismahan. Walaba gabdhood oo saaxiib ah waxay rabaan inay YouTube furtaan. Talaayay ku leeyimaadeen. Xamdi waxay ku sheegtay inay soo galin doonto YouTube-keeda casharro ku saabsan computer-ka. Waxaan u sharixi doontaa si fudud qof kasta uu fahmi doono. Ismahan waxay ku sheegtay inay YouTube-keeda soo galin doonto waxyaabo dadka ka qosliya ka farxiya. Sida prank-iga, challenge-iga, riwaayadda, reaction-ka iyo kuwa lamid ah. Waxay ku weydiiyeen su'aal. Labadan YouTube keeba ka cid doona? Kebe dadku aad u soo dhaweyn doonaan. Kebe views badnaan doona. Kebe lacag laga sameyn karaa. Maxaad ugu jawaabi lahayd? Asalaamu calaykum. Salow, magacaygu waa Saalim, waxaan ahay arday. Waxaan weli ka xiisayn jiray inaan maskaxda bini'aadamka dabeecadooda iyo dhaqamadooda. Maxay waxay sameynayaan u sameynayaan, maxaa ficilka ama dhaqanka noocaas u kalifay? Ayaan weligii isweydiin jiray. Midaas aan ay u kaliftay inaan jaamacado galo barashada cilmi nafsiga ama psychology-ga waxaad u taqaanid. Waxaa caaday inaan markaas su'aal isweydiiyo. Waxaan fiiriyay YouTube-ka iyo Soomaalida, waxaan isweydiiyey su'aasha ah. Muuqaaladee baa YouTube-ka dhexdiisa ugu views badan? Muuqaaladee baa ugu daawasho badan dadku ugu jecel yihiin? Waxaan soo ogaaday laba muuqaal ka soo koob heesaha inay yihiin muuqaalada ugu daawashada badan. Muuqaalada loo yaqaan entertainment-ka, dadka ka madadaalinaya ka qosliya. Iyo muuqaalada dhiirigelintu inay yihiin muuqaalada ugu views-ka badan. Sidoo kale waxaan soo ogaaday in muuqaalada ugu daawashada yar ay yihiin muuqaalada ugu faa'iidada badan. Muuqaalada practical-ka, muuqaalada ku baraya sidee wax loo sameeyo, sidee computer loo isticmaalo, sidee Photoshop loo isticmaalo, sidee wax loo hagaajiyo, sidee wax loo sameeyo, kuwa ah inay yihiin muuqaalada ugu views-ka yar. Waxaan isweydiiyey su'aasha why. Maxay dadku ku jecel yihiin muuqaalada dhiirigelinta iyo muuqaalada entertainment-ka? Maxay dadku ku nacayn muuqaalada faa'iidada practical-ka? Baxdi iyo research ayaan ka sameeyay. Waxyaaba aad iyo aad muhiimna waan soo ogaaday. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago dhexdiisa. Iyaysan ku dhaafin. Waxaan aaminsanahay 100% aad wax ka faa'iidaysid. Daawasho wacan. Si aan aniga iyo adigu u ogaano sababta muuqaalada madadaalada iyo dhiirigelinta u yihiin muuqaalada ugu daawashada badan, aan ka soo qaadanay inaad adigu tahay qof ka mid ah dadka daawada. Waxa laga baahan yahay inaan isweydiiyo nafteeda saddex su'aalo. Kow, adigu yaa tahay? Xaalad noocee ayaad ku sugan tahay? Maxaad muuqaaladaas ka faa'iidaa? Maanta taariikhdu intaa tahay, Google wuxuu ii sheegayaa in tirada Soomaalida populationka Soomaaliya ay tahay 16 milyan. Waan ogsoonahay 77% Soomaalida inay tahay dhalinyaro. Midaas oo noqonaysa roughly 11,200,000 oo dhalinyara. Waxaan sidoo kale ogsoonahay in 67% dhalinyarada Soomaaliyeed ay tahay shaqo la'aan. Midaas oo haddii aan qiyaasno roughly noqonaysa 7,504,000 oo dhalinyara oo shaqo la'aana. Shaqo la'aantu waxay keentaa kalsooni daro, stress iyo niyad-jab. Dhalinyaradu waxay naftooda ku mashquuliyaan social media si ay u ilaawaan dareenka foosha xun ee shaqo la'aanta. Waxay daawadaan muuqaalo ka qosilinaya, ka farxinaya, bedelaya xaaladda ay ku jiraan. Waxay daawadaan muuqaalo madadaalo ah. Sidoo kale horey waxaan kugu sheegay in shaqo la'aantu ay qofka dhalinyarada niyad-jabiso. Waxaa caadi ah marka in marar badan qofka dhalinyarada uu daawado muuqaalo xasuusinaya inuu yahay qof jira, kalsoonidiisa dhisaya, dhiirigelinaya. Intaas aan ka dhigay in muuqaalada dhiirigelinta iyo madadaalada ay yihiin labada muuqaalo ugu views-ka badan ugu daawashada badan YouTube-ka iyo Soomaalida dhexdooda. Fikrad ii gaar ah, waxaan aaminsanahay markii aan isbarbar dhigay muuqaalada dhiirigelinta iyo muuqaalada madadaalada in muuqaalada dhiirigelintu ay khasaare badan yihiin. Aysan ku habboonayn qofka dhalinyarada inuu waqti badan ku bixiyo daawashadooda. Muuqaal dheerna waan ka sameeyay sababta aan u aaminsanahay midaas, balse waxaan rabaa inaan su'aashan kaliya kaaga tago. Caadi miya, normal miya, markasta nolosha kuga adkaato caqabad ka hortimaado, meeshaad adigu naftaada dhiirigelin lahayd inaad u baahatid qof YouTuber aan aqoon waxa adigu aad tahay inuu kugu celceliyo erayada ah waad awooddaa waad samayn kartaa si aad kalsooni u heshid. Hadday jawaabtaadu tahay haa, caadi weeye, dan wax weyn baa khaldana naftaada dib ugu laabo. Waqti badan kama bixinaya qaybtan, waxaan si toos ah kugu sheegayaa labada sabab ugu weyn oo keenaya in muuqaalada faa'iidada leh, muuqaalada practical-ka ay noqdaan muuqaalada ugu daawashada yar YouTube-ka iyo Soomaalida dhexdooda. Sababta koowaad, waxaan ognahay in Soomaalida dhexdooda ay kalsooni badan isku qabin. Waxaad aragtay marar badan markii la xayeysiinayay iskuul ama isbitaal cusub, waxyaabaha lagu xayeysiiyay waxaa ka mid ah isbitaalkan ama iskuulkan waxaa jooga dhakhaatiir ama macalimiin ajaanib ah. Midaas oo keenaysa in dad badan oo Soomaaliya fayl iyo line usoo galaan isbitaalkaas, iyagoo aaminsan in isbitaalkan ama iskuulkan ay quality-kiisa fiican tahay maadaama uu qof ajnabiya joogo.
هذه هذا لا يبان أنت واحد نفته هذا وديسا. مرك هذه تبتمادي إذا أدربتين هذا وح عصب براتي. اللغة النوعية هذا وح كرديسا. إنجليش بعد وح كرديسا. شو اللغة هذا هي هذا وح كرديسا. طبعا أنا أحب أن تاين اللغة الأجنبية وح كردي نسيت. وحنا ليه كرا على صبا يا كيني. هل جاب بين هذا ميسن تا إن هدي أتسومال كرديسا هذا نهلين بوح أدربتي. أما ينقف كأجنبي جا وسوي كوا عنكو وشرح يقف كسومال جا. صواب طلبات احنا وصلنا بقول كيف اللي احنا نتضبط لنا يرد الصوماليات ايين شغلان وقوفك شغلان يهين وقتك سوق بضم وحكوب حين يهين ونفتيس مشغولية داوانيا مقالة مددالة مقالة كقسلية مقالة عاجسك كإلالنية وهي مركز تو وطاوضا مقال وحشراحة يا مقف وحشراحة يا عاجسة يدريمية وانا وربين مرنا عاجس دريمي وقوفك لنا يرد الصومالية اخر محاصر بحيسة اخر وحاصر بحيسة ومض مركي علم أباهتنا اجانب تكدونا نيسة مركي مددالة يقصل أباهتنا لحظة كقسلية حصب حيسة دانيرو markay cunno baadana waalidkood ka qaadanaya markay shaqo u baadana dawladda ka sugeya markay kalsoonida naftooda waayaan qof youtuber ah daawanaysi u kalsooni u siiyo waaduna aad u farxun. Wow, ilaa dhammaad ka soo daawatay أبنك يا مدعي لنا يا أختي يا جوعان أتكون بحسن مقال كان وحبا ضمكو درمي كومنت عليهم شير عليهم لايك عليهم كنية سبسكرايب لك شانا كانوا بصوتها مرة بعد أبنك يا مدعي لنا السلام عليكم ورحمة الله.